barwaaqada, amnigu waa barwaaqo, caafimaadku waa barwaaqo, ghinadu waa barwaaqo, sixadu waa barwaaqo, dhalinyarnimadu waa barwaaqo, islaamnimadu waa barwaaqo, masaajidaad haysateed ku tukanaysid ee culimmadu maanta mar walba ka qaylayaan waa barwaaqo, tijaarada xalaashaad haysato waa barwaaqo. Barwaaqada intaad haysato ilaahay garo oo xidhiir fiican ilaahay la yeelo, maalintay dhibaata adigana kula soo daristo ilaahay adigana kuu soo gurman doonaa. sidii ninkii reer bani israa'iil ahaa ee la odhan jiray Jurayj, caabid reer bani israa'iil buu ahaa, caabid reer bani israa'iil buu ahaa, cubaada reer bani israa'iil markay damcaan ilaahay inay u dhawaadaan, mujtamaca way ka dhexbaxayeen, ruhbaan bay noqonayeen, ruhbaaniya buuraha dusheeday degayeen, soomicad bay dhisanayeen cariish, halkaabu ilaahay kula munaajoonayay, dadna halkaabu ilaahay cilaaqo fiican ula yeelanayay. isagoo salaad ku jira ayay hooyadii u timiday baa la yidhi. markaabay ku tiri yaa Jurayj, markaasuu dareemay sawtkaas inuu yahay sawtkii hooyadii inuu yahay, markaasuu yidhi yaa rabbi, ma salaadaa fadli badan mise hooyada inaan ajiibo? aqoontiisa ayaa yarayd, waayo caabid buu ahaa, caalim ma ahayn baa la yidhi. caabidka iyo faqiiha farqi baa u dhexeeya. dadna markaa buu yidhi salaadaa ka fadli badan, salaadaada iska wado. way raagsatay, way iska noqotay, maalin dambe ku soo noqotay yaa Jurayj. markaasuu hadalkeegii gartay, haddana salaadii buu iska watay, way ka noqotay. maalin saddexaad buu usoo noqotay yaa Jurayj, haddana way ka noqotay. waa caalim maahina, waa caabid. waajib iyo sunnaha ma kala garanayo. salaaddu ku jira waa sunno weeyaan, waalidka in la ajiibana waa waajib weeyaan. an ishkurnii waliwaalidayka, ilaahay baa kugu leh anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. ilaahay ridihiisu ridaha labada waalid buu ku xidhan yahay. biru aabaakum tabiru abnaakum baa nebigu yidhi. labada waalid u samafala, kuwaad innikuna aad dhashaan ba inii samafali doonee buu rasuulku yidhi. salaada, sunnada iyo baaqa waalidka, baaqa waalidka inuu ajiibo yahay, liqilati fiqh cilmihi ayuu yidhi salaada ka khayr badan. salaadii buu iska watay, way ka noqoto. habaar bay dusha ka saarto, waxay tidhi ilaahow inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku fidnaya mooyaane. habaar waalidna hoostaa ma dhaafay tiraa soomaalidu. reer bani israa'iil baa maalin way isweydiiyeen ninkii Jurayj ahaa, ummadiiba uu ka dhexbaxayo, halkaasuu ilaahay ku caabudaayo, weli ilaahay buu noqdayo, tacalluq buu ilaahay la yeeshayo. naagaha xunxun ee jirkooga gada ahayd ayaa timido ku tiri, anuu haddaan u dhaqaaqo wadaadkaas waa fidnayn oo diintiisa waa ka kala daadin iyo ma kartid iyo waad arki doontaan. bannaankii bay ugu timideen, buur dusheeday ugu timideen keligii, si walba way isku hor dhigtay baa la yidhi. waxay leedahay bal ha ku damco. markaabay ku leedahay Jurayj, waa labadeenoo keliye, kaale waxaan doonaa sameyno han ciyaarne. walaakiin Jurayj imtixaan hooyo unbaa ku yar dhacay mooyaane, qalbigiisa waxaa ka buuxda ilaahay cadamadiisa, ilaahay cabsadiisa. taqwadu waa cajiib, taqwada allahayna siiyo. gaadhiga maxaa qabta? gaadhiga bareega qabta soomaa, hadduu bilaa bareeg noqda ka warama meel walba uu jiri. dad badan oo muslimiina maxay macsiyada ugu dhacayaan? laana taqwadoodiiba yaa noqoto daciif. iimaankay culimmadu iyay ka baxayaan sharax cajiiba, waxay dhahdeen xadhigga laydhka ee kooraanka, laydhka waa laba silig weeyaan, waa laba silig oo xaasow, midna waa muuji midna waa saalib, waa positif iyo negatif. iimaanka markay culimmadu ay sharxeen, waxay dhahdeen waa yaqiin iyo taqwad. yaqiin waxaa la yidhaahdaa waa waxa taacadda ilaahay kuu keenaya, yaqiin la yidhaahdaa macruufka, wanaageeda ilaahay ku faray waxa kugu istaajinaya waa yaqiinta weeyaan, macaasidana waxa kaa qabanaya waa taqwada weeyaan. marka gaariga waxa joojiye qabtaa waa maxay? waa brig frameka sooma, hadduu bilaa frame noqda ka warrama gam tugaagan uu jeedhi war naga qabo, gaariga waa bilaa frame, aqalkan uu jeedhi war naga qabo, gaariga waa bilaa frame. maanta ummaddu maxaan macsiyada ugu dhacaynaa? xabeenta in la sheego dhaqan u noqotay,
maxay dhalinyaradu zinada ugu dhacayaan, maxay dadku isku xamanayaan, maxay dadku isku caayayaan, muxuu ilmuhu labadiisa waalid caaq ugu noqday, maxaa dadku khiyaanada iyo qishka ugu baayacmushtaraynaya isagoo arkaya isagoo arkaaya waxaanu samaynaya inuu sharcigu ogolayn ayuu haddana ku dhacaya qofkii, laana gaadhiga waa bilaa frem meel kasta u galaya markaas. Idan ninkan Jurayj habaar waalidun baa ku dhacay mooyaane, laakiin alla ka cabsiba qalbigiisa ku jira, meel cidla ada isagoo jooga oy gabadh ugu timiday ku leedahay kaaleha waxaan doonaa isku samayne ayuu leeyahay, may aanu ilaahay baa ka baqayanaya, ilaahay bay arkayo i maqlaya. Kolkay ka quus beeshay nin adhi la joogay uu tagto, kiibaa ku dhacay? Ilma ayaa caloosheedii galay, ilmihii bay dhashay magaalada la timid iyadoo ilmo wadata. Dadkii bay ku tidhi ilmaha ninkayga dhalay ma taqaanaan, maya noo sheeg. Jurayj baa iga dhalay bay tiri, sheekha iga dhalay bay tiri, walciyaadu billaah. Ninkaa sheekha u haysataan ayaa ilmahan iska leh. Magaaladii oo guureysa u timiday miskiinkii, aqalkiibaa laga soo saaray, cariishkiibaa laga dudumiyey, isagiibaa dhulka lala dhacay. Dadna markaasuu leeyahay, mar keliya war maxaa dhaco la ii dilaya, maxaan sameeyey? Markaasaa lagu yidhi, waxaad samaysay ma ogid, ma ogi, waa naagtana kuu timiday, waad ka zinaysatay, ilmahanna way kuu dhashay, miyaanad maadin karaysaa? Markaasuu leeyahay, ilaahay bay kaga sarreeyo, anugu waxaa ma samayn. Iyadii baa la keeno oo leh weliba soo taagan oo leh maanaadii dafiraysa oo makuhor joogay arrintaa balka warrama soo khatar ba ilaahu ha nafidnayn, aamiin dhahada subxaana allah. Markaasu hal mar keliya meel uu ka badbaada ma jirto, naagtii baaba la horkeenoo kule sheekh waas naqaanaaye. Markaasu hal mar keliya yidhi, waay ilmihii yaraa mee waa kan, halkaa ilmaha ii soo dhiga buuhi, ilmaha halkaa ii soo dhiga, dacuunii usalli, dacuunii in yari daaya buuhi hantukadaye. Telefoonkiisaa dhacaya isaga, keenu maanta ka warrama inaka insha allah, keenuna u dhacaya insha allah dhahada. إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. جريج إلهي بو بري مركيبة يا رب يا رب وان قفي بو لانك وان قفي وارون هو يدي واكو قفي وابتعانك والقابل قصو عدا لكن أدق يعني حجر في عمان نقدر حيي ما أنت إيقر قار بو وادر كيسا نبتا كجري. الله أكبر. مناجات تعرف إلى الله في الرخاء barwaaqada ilaahay ku garo, maalintay dhibaato kugu dhacdo ilaahay kuu soo gurman doona adigane. Innagu maanta waa bilcagsi, maalintay barwaaqadana dadkeennu badanaa way qooqaan, ilaahay way loobaan. Maalinta la qabtana waxay dhahdeen culumay noo soo duceeya casharka iyo akhriya. Maalinta barwaaqadana he maba soo eegayba masaajidka, xagga culimmada u soo leexan maayo, xagga siyaasadii qabyaaladu miri ayuu maaragtaan ayuu shidi. Maalinta la yar qabtee kelihu fadhiistaan, ama dhiikar lagu sheego, ama macaan lagu sheego, ama qareen lagu sheego, ama dhanaan lagu sheegana masjidku imana casharka iyo akhriya buu odhan sheekh, casharka iyo akhriya, xaaladdu ma fiicna, isoo duceeya. Marka barwaaqada la rabaa ilaahayna xidhiidh fiican la sii yeelatay. Salaadii markuu ka baxay buu yidhi, ayuu ilmihii yaraa u tagay, ilmihii yaraa waa ilmo sabiyu hadda dhashay, calooshuu ka muday baa la yidhi, saasuu gacanta caloosha ugu tuujiyey. Markaasuu yidhi, yaa ghulaam, ilmahan yarow. Markaasuu yidhi, labayk, ayaa ku dhalo aabbahaa waa kuma? Aabbahay waa ninka hebel hebel la yidhaa adhiga halkaa ku jira, ee halkaa reerka halkaa degan ba aniga dhalay buu yidhi. Inna allaha calaa kulli shay qadiir. Sunnada ilaahay waa maxay? Saddex jir markuu ilmuhu gaadho hadalka bilaabaa, laba jir wixii ka dambeeya aabba hooyo hadalka kelmad kelmad buu tuurtaa. Walaakiin qudradda ilaahay waa maxay? Ilmo xalay dhashay ayaa gacanta intuu ku muday ilaahay ka dhawaajiyey. Saddexda reer bani israa'iil buu nebigu yidhi yaraanta ku hadashay, kaa Jurayj baa ka mid a buu rasuulku yidhi. Marka barwaaqada ilaahay ku garo, caafimaadka ilaahay ku garo, dhallinyarnimada ilaahay ku garo, amniga ilaahay ku garo, firaaqa ilaahay ku garo, maalinta in yaroo dhibaato adigana kula soo gudboonaato ka kuu soo gurmanaya ducadaada aqbalaya waa ilaahay jalla wacalaa. Allahu rabbul caalamiin. Marka waalidkana waad arkaysaa qisadaas
hooyada habaarkeedu uu dhaca marka hooyooyinkana iyo aabbayaashana waxaan kula dardaarmaynaa war ubadkiinnu hadday inaga cadhaysiiyaan hadal hadal xun ka ilaali afkaaga soomaalidu moogtaa afkeennu iska balaaya ku qaada baad odhan way qaadi balaayadii dhibta ayay kugu soo noqon dhibta ayay kusoo noqon dhibta adigoo bay kugu soo noqon baabuur kula qallibay buu yidhi wuu la qalliba baabuurkii afarta adin buu ka jabay isagii baa la dulkeenu hayaa carabta ayaa naga fiican xagga curfigaas carabta dhaqan waxay leeyihiin ilmaha yar hadduu waalidkiisa uu ka yar cadhaysiiyo ma habaartamaan hadal xun kuma hadlaan waxay yidhahdaan allah yahdiik allah ha kusoo hadeeyo hooyo allah ha kuu naxariisto hooyo dembigaaga allah ha dhaafo hooyo waalidkaaga allah ha janneeyo waa u cadhoonaya waalidkii laakiin hadalka ka soo baxaya u fiirso innakana waraaba ku qaaday daad kula tag kan mid baa tidhi alla kana wuu dhibee magafo gac allah ha gacanta u geliya bay tidhi magafo gacanta u galay aqalkay ku jirtay bay iibisay yaa sabaaray markaa adigoo baa sabaaray marka waalidadana waxaan leenahay hadday ubadku nagu yar qaldamaan ha habaarina hadal fiican ku hadla dhallinyaradana waxaan leeyahay albaab albaabadii jannada ka mida weyaan waalidkaagu iyo inuu kaa xidhmin albaabkaasi